calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombel ka furuda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada axad ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo banaan bax weyn kaga dhawaaqay muqdisho isla markaasina sheegay maalinta jimcaha inay isku soo baxaan shacabka soomaaliyeed si loogu dhiidhiyo inuu madaxweyne farmaajo sharci darro ku joogo gudaha filla soomaaliya isla markaasina la doonayo inuu gebi ahaanba meesha laga saaro rag culculus ayaa halkaasi ka hadlay shir ay qabsadeen maanta ugu horeyn waxaa hadlay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed oo sidoo kale ah guddoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho ayaa si adag u dhaleeceeyey madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo sheikh shariif sheikh axmed ayaa sheegay in madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo uu lix maalmood si sharci darro ah ku joogo filla soomaaliya maadaama uu muddo xileedkiisii dhammaaday 8 Febraayo sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ku dhawaaqay in farmaajo halkaasi laga soo saaro madaxweynihii hore ee dalka sheikh shariif sheikh axmed ayaa ku dhawaaqay in xilligaani loo baahan yahay in dalka ka dhacaan bannaan bax nabadeed oo shacabka ku dalbanayaan doorasho loo dhan yahay taasi oo meesha ka saaraysa damaca madaxda muddo xileedkoodu dhammaaday sida uu hadalka u dhigay sheikh shariif waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkani ay ahayd inay ka dhacaan doorasho hase yeeshee aysan muuqan ififaalo ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay islamarkaasina loo baahan yahay in shacabka soomaaliyeed isku tashtaan sidoo kale waxa uu madaxda dowladda ee muddo xileedkoodu dhammaaday ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn in xal laga gaaro arrimaha taagan si uu dalka u aado doorasho wuxuuna carabka ku adkeeyey inay dhacayaan bannaanbaxyo looga soo horjeedo qorshaha ka hor imaanaya doorashada wada ogol ah isla markaasina la doonayo in madaxweyne farmaajo uu sharci darrada filla soomaaliya ku jooga bannaanka looga soo saaro dhinaca kale siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu isagana ka hadlay halkaasi kana mid ah musharaxiinta ku bahoobay mucaaradka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in bannaanbaxa uu ku dhawaaqay sheikh shariif sheikh axmed uu dhici doono maalinta jimca aha oo taariikhda ku beegan tahay 19 Febraayo ee bishaani waxa uu sheegay in bannaanbaxaas uu ka dhici doono taallada daljirka daahsoon ee degmada boondheere kaas oo lagu dalbanayo in dalka uu si dhaqso ah ku aado doorasho islamarkaasina laga wada shaqeeyo arrimaha ku horgudban doorashada sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo oo shi sharci darro ah ku joogo filla soomaaliya islamarkaasina waraaqaha uu saxiixaya ay tahay mid meelkadhac ku ah dastuurka qaranka u yaalla islamarkaasina waraaqadii ugu dambaysay uu shalay uu saxiixay oo ka dhiga taariikh hore ama diseembar uu ka dhigay taasina ay tahay mid sharci darro ahi sharciga ayuu ku tumana ee ha layska soo saaro bannaanka ha loo soo saaro ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si kastaba dhawaaqani ayaa imaanaya xilli horay uu hirgeli waayeen bannaanbaxyo ay mucaaradka ku baaqeen kadib khasaaro ka dhashay kuwa hore oo dhacay hase yeeshee midkan ay maanta shaaciyeen ayaa u muuqda mid ku soo bandhigi doonaan cudud dadweyne oo aad u fara badan kaas oo u dhici doono qaab nabdoon islamarkaasina kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay kan ayaga oo idil ayaa ku baaqay xasan sheikh ayaa ku baaqay sheikh shariif ayaa ku baaqay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo dhammaan musharaxiinta mucaaradka ayaa ku baaqay lamana oga inay ka soo qaybgali doonaan bannaanbaxaasi haddii ay ka soo qayb galaan bannaanbaxaasi wuxuu noqon doonaa kii ugu weynaa taariikhda islamarkaasina filla soomaaliya hurda la'aan ayaa ku dhici doonto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo xilka sii hayo ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah loo furo waddada dabka oo xalay hay-adda amniga soomaaliya ay dhagaxaan waaweyn ku xidheen ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyey shacabka muqdisho sida ay ugu dulqaateen xirnaashaha waddada oo halbowlo u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka waxaan farayaa hay-adaha amniga in ay si deg dega u furaan waddada dabka oo halbowlo u ah isku socodka shacabka iyo ganacsiga caasimadda shacabka muqdisho waxaan ugu mahad celinayaa dulqaadkooda waxaana ka codsanayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan sugidda nabadgelyada ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xirnaashaha waddada iskoyska dabka ee dhagaxaanta waaweyn lagu jaray ayaa waxa ay ka dambaysay kadib markii gaari nooha ahay oo si xowli ahay waddadaasi ugu soo gudbay uu ku qarxay barta kontaroolka ee ku taalla isgoyska sayidka magaalada muqdisho ee shalay dhinaca kale guddoomiye cusub oo loo magacaabay hodan kadib dilkii marxuum dhaga juun guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa maanta guddoomiye cusub u magacaabay degmada hodan kadib wareegto uu soo saaray cumar finish ayaa guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada hodan ee gobolka banaadir u magacaabay mudane cabdifitaax ciise dhagajuun kadib markii la dilay guddoomiyihii degmadaasi marxuum cabdixakiim cabdiraxmaan ciise dhagajuun guddoomiyaha cusub ayaa waxaa la filayaa inuu si deg dega ula wareego xilkaasi halkeedana uu ka sii wado howlihii maamulka degmada sidoo kale laamaha ammaanka iyo shacabka ku dhaqan degmada hodan ayaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub oo ah nin dhalinyar ahay magacaabistan ayaa kusoo aadaysa iyadoo aan weli lasoo bandhigin natiijadii baaritaanka dilkii loo geystay
دجيشت الله هنا حريستة عبد حكيم دجاجون أو هل كاس عيد مدى الدولة أيدلين مرحوم كأي بشي لصور دا في جنايو حل حبين هاي عيد ما كتير سنكو الدولة دا أي كودلين إسكو إسكا هول وداك إم مقالة مقدشو فضلا دب أدور كيني هوري إيه على نسيد الميديا حق حساسية حل بان مهد سلاد فرماجو واسو حركة قوستي إيه دالك إيه دادك هلقة بدباديو فرماجو وحو سي شرع الدرق أهي أو دومالي سي أهي أصحيحي تدوكا ميد أهي سغال كحمنود إيه قولها أذيك كرسور كواسي أو آن وافق سنين دستور كفيدرال كي يشرع إيه دسمها قولها أذيك كرسور كا كسكو إن حبناها سي مركي هروا أي سنسو بوحن شرود حبن نمدا إيه كو عد قضبك بقل إيه سغالات أه دستور كإيه قضبك اللحاد إيه شرع إيه لغو آس آس إيه قولها أذيك كرسور كا هدان وحاسي دوكر لفوق إيه تاريخ دحير كان إلا صحيحي إيه دو لغا ديگا يو إن مدى هره لا صحيحي مادام فرماجو حد أو سن لهين شرعية دو حيركو صحيحي كرا أو مدى حليد كيسو دمادي هدان حير كاني وحو كسو هر جيدا قضب بادن أو دستور كا إيه شروع دا كلا إيه دالك أو يالا تو سالة أهان كو حير كاني وحو كسو هر جيدا قضب كتضباد إيه شرعيقا دسمها قولها أذيق غرصور كا إيه سيعد أو قيحا ياها براع عمقا عابستا حبناها قولها أذيق غرصور كا قضب كان وحا هوري أسو جبيي حكومة دي حل غارسين تأي مهدي قوليد هقامين يي لابا حير كان وحو كسو هر جيدا قضب كبقل طوان إيا اللابا دستور كا إيه سي عاد وقيح يا إن مقا عابد دا قدية دا مدح بنان إيه هير فيدرال مركا قولها وزيرة دا أنسيحيان أي مقا عيادو دا أقود بيان بارلبان كا فيدرال كا لابا دا قل سي او أنسيحيو كدبنا وحا لو قد بنا يا مدحوينها جمهورية دا فيدرال كسي او مقا عابستو دا حير اوغا صوصارو إيادا نمدعين او فرماجو ايا مركالي كتلاب شدي أنسحين تاقل كساري سد حير كان وحو كسو هرجي دا قضب كسديد تانية شناد دستور كا اي داقان قلين تا شرعي دا ما دام او سنسو مرين هبراع شرع الدجين تا لابد اقل اي بارلوان كا فيدرال كسو ماليا اي كحوسن قضب كان افر فرماجو وحو سي برير اي اوغو دونتاي قضب كسديد تانية تضواد لابو سغاشانات اف سغاشان اللحاد دستور كا اي حيرين ايا ان مدحوينها جمهورية دا فيدرال كا وحيل كيسا او قدن ايو سيدا عد اه او دان تدال كا داد كا اي الدين تا كجرتو دوران الدستور كا قران كا اي الشروع دا كلا اي دال كو يالا هدابو فرماجو واسو حرق قوستاي اي هلو استاغو سيدي دال كا اي داد كا لوغا بدبادي لها ايو يري حلبان محاد سرادو ادو كو تقاسوسي دستور كا اخرين ديسا اسلامركاسين برنان كا صور ديگي وحيابها او كتومان ايو مدحوينها وقت جيسي دمادي دينا عكال حق علوس بيش عالم كا او نبر كا حجيسي معارض كا دولدا بيش عالم كا ايا امو قطاين اي نبر كا حجيسي مشارحين تا معارض كا ايادو دي ديسا اين اي وحكالين اهي كو ييشان غو آنا دا لحريرا دورشوين كدل كا اي ولي لايسكو هايو كدي مركي مدحيليت كي فرماجو او نماذي وحاجر ترجو اح إنو لامد نقونا يا مشارحين تا كلا آينا سي اسكو ميد أهي كالين اوغي يلانا يان ودا حدالة دورة شوين كاسا ييشي مموقة تارين تاسي ميدوغا مشارحين تا يمعارد كبولشاد رايد كاهي ايا دالباداي إن أي كسو خيب غلان شركة أو كود واقعي فرماجشان إتوان كفيبرايو سيدو كلا مامول قبليت كبودلان يجو بلان أيا تاغي ريقو آن والبا أو سامي ليد سياسة دوغو خيب نقون كران كولان كاسي حسي يشي قرال كي أي سو سارين حبنها بيش عالم كا أيا ديد أيا إن ودا حدالادا لبالاريو مركالا إيغو قابك اللو ديغي قرال كاس قرال كا أيا لغو يري ساحيبة دا بيش عالم كا وحي سو دوين أيان كود واقعي دا إن مدح دا دولة دا فيدرال كا سوماليا يا دولة قبليت دا حبنها كاه دولة دا فيدرال كا أي كل middoonaan 15ka Febraayo si loo dhameystiro qaban qaabada hirgelinta heshiiska doorashada 17 September loona sii anbaqaadi lahaa hormarka la gaaray intii uu socday shirkii madasha dhusamareeb ee dhawaan soo burburay qoraalkan ayaa lagu xusay oo kaliya dawladda dhexiye dawlad goboleedida sidoo kale waxaa lagu dalbaday hirgelinta heshiiska 17 September waxaana labadani qodob ay si toos ah u sheegayaan in mucaaradka uu san boos uga banaaneen wada hadalada maadaama beesha caalamka inta badan ay garab siinayso madaxweynaha dhacay farmaajo musharaxiinta mucaaradka waxay hadda sugayaan kaliya natiijada kasoo baxda wada hadalada cusub inkastoo ay isku aragti dhow yihiin dawlad goboleedida Jubbaland iyo Puntland oo aragtidooda halkaasi geyn kara beesha caalamka ayaa marar badan lagu eedeeyay in aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ay la safan yihiin madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday waxaana qoraalkooda oo sii xoojinaya aragtidaasi isla markaana shaki badan laga qabay si kastaba ha ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horay u sheegay in beesha caalamka ay madaxweynaha farmaajo sharciyeynayaan isla markaana wax waliba ayaga ay la wadaan hase ahaatee lama oga waxa ka soo bixi doono in shirkaasi uu birta qabsoomi doono iyo in kale على نسيد الميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي اد نوغو عصوبتاي مع السند